bulshooyinka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ayaa waxaa halkaasii ka jira xaalado kala duwan oo noloshooda la xiriira. Waxaana sidoo kale jira dad ay haysato duruufo nololeed. Warbixin arintaasi la xiriirta waxaa noo diyaariyay wariyahaaga saacad Taiwan. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil waa magaalo xeebeed ugu weyn guud ahaan baa Soomaaliland, waana magaalo taariikheed oo faac weyn ku leh Soomaaliland. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku soo badanaya dhismayaal iyo sarooyin dhaadheer geesta kalena. Xaaladda magaalada Berbera iyo nolosha ayaa ah mid kala duwan. Haddaba telefishinka S B C oo maanta booqday dad danyara oo ku sugan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera, dadkan oo aan ku booqanay xaafadahooda ayaa cabasho xoogan ka muujiyay baahiyaha aasaasiga ah sida hoyga, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale dhaliil u soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxiil. Dadkani oo amuurtaasi ka hadleyna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu u baahanahay in wax naloo qabto dowladdu, inay wax noo qabato, inay wax noo qabato, waa nagaasoo dee waxaanu guuleydaasaanuna. Maanaan guryo waaweyn maanaan lihin, qoryahaasaa noo dhisan iyo baskaa baskaa yare aanu dee aan dabayl iyo roobtoona celinaynin, shaqaalena ma lihin. Waxaanu leenahay in gobolka inay wax noo qabtaan. Waxaan intaa maamulada codlada ka codsanaynaa inay dhaxan. Waxaanu hubanno maleh, waxaanu dhisanno maleh, ma fiiqano ma aqaano odaygo shaqo ma hayo. Gobolka Saaxiil waxaanu ku codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Weli maan arag maayar barasaab xoghayo kale maxay hitooyin cid noo timaada oo wax ugu biirisa. Se waxaan jecelahay inay maxay hitooyda waxay noo qaban karaa ay noo qabtaa. Annaga daadna nagama caawin, wax kalena nagama caawin. Maxaad faraysaa maamulka gobolka? Maamulka gobolka waxaan farayaa inuu horta daadkaasi u nooga galo. Yaa irsaqa Ilaahay baa qoray marka inuu daadka naga caawiyo uu dembe wuxuu naga dhisto dhaxamaana de wixii ay noo heri karayaan de inay naga caawiyaan. Waa Saacad Maxamed Maxamuud, Saacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC magaalada Berbera.